محكمه قبلك توليريا وحي حكومه كوريدي ايدي سنيال كلا دوان كواسو لغو سوقبتي خمري ايا سدو كلا تتيرا خمري وعدد كود دما بغول يكوبي سغاشن دالو او نوعا خمري غلو يقان دراي چينكا كواسو هرغول كلا دوان يسميين عيدة مدى بوليسك قبلك توليري غارة هانس الليقة ديق مدى عاد السلابان اي مغالة برعا يكسو قولتين سوقب شديسا كدي مركي حكوم كاسي لغو سميي كدي مركي حكوم كاسي لغو ريدي دي سنياش ريسو دو كلا تخم رغاس اي وطين اي وحو غورين تبال كاسا دي لكلا دون كسو چيدي كو حيغان كحير لاليها غوال كتو در يسو دو كلا تقرصوري حكومة خم رغاسي وعني فافاين كلا دون كبحيان خم رغان يسو دو كلا تحكوم ندا كلا دون اي كور ريدين وحا حال كان لغو غوبي دونا هدو الهي ارادو اما لغو بربرين دونا ترا خم ريا خم رغاس oo lagu soo qabtay laba eedaysane labada eedaysane maanta ay maxkamaddu ku xukuntay markii la horkeenay min 3 sano oo xariga iyo 3 milyan oo ganaax gaarigiis lagu soo qabtay ee seerftaana wax lagu ganaaxay 100kiiba 5 marka la qiimeeyay gaariga qiimihiisa ayaa wax lagu ganaaxaya 100kiiba 5 waana markii ugu horeysay ee sidaa darteed waxaan mahad oo celinaynaa oo aad iyo aad mahad aad u culus u celinayna dhammaan taliyaha saldhigyada magaalada Bar gaar ahaan saldhigan maanta gacanta ku soo qabtay ee aada saleeban taliyaha aad iyo ciidankiisa waxaanan maxkamadda iyo dhammaan ugu celinayna xukunka cadaaladda ay ku qaaday markii nimanka la keenay maxkamadda anigoo xeer ilaaliye ku xigeen xeer ilaaliyeena ku soo oogay dacwada nimankaas inay ku gafeen aan xeerka muqaadaraadka qodobkii saafraad oo soo baxay 2012 xeer nambar 21 baa la yiraahdaa maanta halkan waxaan la horyahay 219 dhalo oo lagu soo qabtay laba eedaysane labadii eedaysane waxaan maxkamad ahaan garsooreen cadaalad ahaan midkiiba ku xukunay 3 sano oo xaliga iyo 3 milyan oo ganaax ah oo 3 milyan oo ganaax ah hadduu bixin waayo xalig lagu bedeli doono iyo gaarigii oo marka la qiimeeyo 100kiiba 5 aan ku xukumay maadaama markii ugu horeysay ay tahay sidaa laajigeed waan halkan mahad ugu celinaynaa taliyaha qaybta booliska taliyaha xigeenka qaybta booliska gaashaalayaasha iyo taliyayaasha maxay kaftanada ee saldhigyada iyo askar ciidamadooda sida wanaagsan ee sharafta leh ee xurmada leh ee xusmada leh iyo adeega ummadda ee adeegaya dadka islaamka kana qabayaanayaan waxaa khatarta xaaraanta geesta kalena taliyaha saldhiga ciidanka booliska degmada Aden Saleeban ee magaalada Burco taliye Fuad oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeyay sifooyinka ay ugu soo guuleysteen soo qabashada Ilaahay baa mahad iska leh noo fududeeyay hawshan qaranku noo igmaday aanu hayno inaanu waajibaadkeeda ka qabsano ciidanka booliska gobolku isagoo ku jira shaqadii duty-ga ahayd baadhistii hortigistii dambiyada maxkamad keenistii safeynadii ciyaalkii isliinayay howlo badan ayuu ku jiraayay haddana khamriga oo howl dheeraaday imika noqday oo xagga Itoobiya aaday noogaga yimaadaa ay ku dadaalaan isagana inay kala dagaalamaan bulshada aan dhibaatada uu geysanayo ammaan darrada iyo xumaanta iyo wax walba isaga aabihiisa marka alxamdulillaah Allaahay baa noo fududeeyay ciidanka booliska saldhiga Aden Saleeban markii loo soo sheegay waxay kaga hortageen wadada Hawdka markii aanu iska soo horbaxnayna gaadhigii sarftay wateen wuxuu ogaaday inaanu naga baxsan karaynin wuxuu uga beeray wadada meel kayn ah gaadhigii dabadna uu socon waayay ciidanka booliska way soo gaareen way hareereeyeen way carareen waxay sidaadeen balcagaha inay ku socon kartaan dhirta iyo dhuumaalaysiinay sameeyaan waanu ka daba tagnay alxamdulillaah eedaysanayaashina waan soo qabanay gaadhiga waan soo qabanay khamrigiina waan soo qabanay ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa noo fududeeyay bulshadayda iyo dadkayaga ee dalkayaga howlahaanu haynana waxaanu gudanaynaa ilaahay ha u cuno fududeeyo si waajibkayagu wa Khalid Bakayle wararka muqbaayaha caalamiga Star TV Burco.